taliska ciidanka xoogga dalka ayaa shaaciyay in nolosha lagu soo qabtay madaxii sirdoonka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose kadib howlgal ka dhacay duleedka deegaanka Janaale. Warbaahinta SNA ee militariga Soomaaliya ayaa baahisay in sarkaalkaas oo lagu magacaabo Xasan Suleed Xasan Geney lala soo qabtay laba ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la socday. Taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya sareeya guud Cabdi Xamiid Maxamed Dirir oo ku sugan deegaanka Janaale ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida uu u sheegay sarkaalkaas ee ciidanku howlgal ku soo qabteen xili sida uu sheegay. Taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya sareeya guud Cabdi Xamiid Maxamed Dirir oo ku sugan deegaanka Janaale ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida uu u sheegay sarkaalkaas ee ciidanku howlgal ku soo qabteen xili sida uu sheegay uu ku dhumaalaysanayay nabaaxiga Janaale. Taliye Cabdi Xamiid ayaa sheegay in haatan ay korortay wadashaqeynta ciidanka iyo dadka deegaanka, taasi oo ciidanka u suurtagelisay in ay ka guuleystaan Al-Shabaab sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka ay ka heleen xoga badan oo ku saabsan meelaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, taas oo uu sheegay in ay u sababto sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka ay ka heleen xoga badan oo ku saabsan meelaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, taas oo uu sheegay in ay u sahasho in ciidanka soo qabtaan ama ay dilaan. Dhowaan ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka iyo AMISOM, waxa ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo in ka badan 10 sano ay Al-Shabaab maamulayeen. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa soo yeereeyey guulo ay saraakiisha ciidamada dowladda ka sheeganayeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Maxamed Cali Cabdulqaadir, Muqbahiyaha Galmudug.